dadka xiran ama dad badan oo maanta ku dulman saldhigyadii xafiisyadaba oo aan aqoon u lahayn habraacyada loo maray iyo shuruucda iyo xataa hanaanka hadalka iyo qoraallada ay gartooda ku soo bandhigan lahaayeen awood aan u lahayn inay qabsadaan qareenno, ayuu sharcigan xaq wuxuu u siinayaa dowladda inay xaq ugu yeeshaan inay u maamusho una agaasinto inay helaan qareenno u doodo oo ay wakiishaan. Runtii aad buu muhiim u yahay xildhibaanada sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa marka inay dareen gaara ay siiyaan aragtidooda ay ku biiriyaan lana fududeeyo insha allahu tacaala. Intaa kadib waxaan dul istaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay ama wax laga bedelo ama maxaan ku dhahdaa hala toosiyo oo ay ugu horeeyaan ereyada qaarkood. Beeska koowaad, qodobka labaad, xarafka idman, waxaa lagu sheegay waxaa loola jeedaa qof ama hay-ad kasta oo u ogolaadeen guddiyada kaalmo sharciyeedka federaalka, gobolka Banaadir, iyo dowlad goboleed kasta oo xubin ka ah federaalka inta uu bixiyo kaalmo sharciyeed. Waa iska sii dheer toosin halkaas. Waxaa loola jeedaa qof ama hay-ad kasta oo ka haysata ogolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka Soomaaliya in laga dhigo meesha. Marka idinku waxay ahayday, waxaad tidhaahdeen ogolaadeen guddi kaalmo sharciyeed federaalka, federaalka dalka oo dhana ah, heer state iyo maxaan ku irahdaa heer federaalba, federaal waa la wada yahay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayay kala noqonayaan. Marka meeshaas inaad tidhaahdaan idman, waxaa loola jeedaa qof ama hay-ad kasta oo ka haysata ogolaansho guddiga kaalmo sharciyeedka dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed, dowlad goboleedyo xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir in uu bixiyo ayay in kugu ekeed slash in ay bixiso kaalmo sharciyeed inaad ku dartaan. Qodobka labaad, farqadiisa toddobaad, beeska labaad, iyaduna xafiis kaalmo sharciyeed waxaa ku qoran xafiis kaalmo sharciyeedka gobolka Banaadir, waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka Banaadir ee uu aasaasay guddiga kaalmo sharciyeedka federaalka. Marka guddiyada hoos waxaan ka arki doonaa in midalba heerkiisa uu u dhisanayo, halkaana waxaa ka muuqata guddiga gobolka Banaadir ee kaalmo sharciyeedka inay dowladda federaalka u dhisayso. Marka halkaas inaad bedeshaan oo qixitaankeeda aad ka dhigtaan xafiiska kaalmo sharciyeedka gobolka Banaadir, waxaa loola jeedaa xafiiska kaalmo sharciyeedka uu aasaasay gobolka Banaadir aad ka tiraahdaan. Halkaas iyadana sida dowlad goboleedyada xaq ugu leeyihiin inay aasaastaan xafiisyadooda kaalmo sharciyeedka inuuna banaan yihiin gobolka Banaadir, asigana sidoo kale inuu ahaado. Qodobada hoos aad ugu tegi doontaan sida kan federaalku ku dhismaayo iyo kan dowlad goboleedyadu siday ku dhismayaan gobolka Banaadir, saan uu soo nahay dhammaan yacni inta badan hanaankaasuu raacayay. Eraybixinadii aan ku jirnaa weli, qodobka labaad, beeska 12-aad, markii la qeexayay laga hadlayay yacni farqooyinkiisa markay soo gaareen 11 guddiga, waxaan xusanaya inay fiiriyaan beeska 12-aad qodobka labaad farqooyinka say u socdeen. Markaad 11 maraysaa waa joojiseen oo micnaha lambariska fadhiiseen. Marka lambariska farqooyinka qodobka labaad inaad dhamaystirtaan ilaa iyo waxay ku ekaanayaan, aan u malaynayaa ilaa iyo waxay gaarayaan 25 farqo waaye. Tirsiga 11 markay maraysa idan ka istaagtay, ayadana intaas ku kordhiya oo aan ka iloobina si xigashada ay u fududaato. Rug sharci, meesha wareer badanaa ka taagan, wasaaraddu waxay soo jeedisay rug sharci. Waxaa loola jeedaa rug sharci ee jaamacadeed oo hoos timaada kormeer qareen u qalma oo shaqaalaysiiya ardayda sharciga oo hoos taga kormeer qareenkaas iyo in laga shaqaalaysiin karo kaaliyaal qareen. Wax la fahmi karaa aniga hadda kulley waa fahmi waayey. Markaan si kasta u fiiriyey, dhammaantiin waa fiirin kartaan, waxa weeyaan waa qodobka labaad, beeska 12-aad, rug sharci marka la qeexayo.
guddiga ayagoo way isku dayeen si uu u sii qeyaan waxay soo qoreen waxa loola jeedaa rug sharci ee jaamacadeed oo hoos timaada kormeer qareen u qalma oo shaqaaleysiiya arday sharciga iyo kaaliyaal qareen meeshaas marka rug sharci in la qeexayaa ka cad waxaa la sheegay in jaamacaddu halkan keenay ma garanayo laakiin anigu waxaan dhihi lahaa inaan la yidhaahdo waxaa loola jeedaa rug sharciyeed kasta oo haysata ogolaanshaha dowladda federaalka dowladaha xubintaka federaalka iyo gobolka banaadir rug sharciyeed sidaasa loo yaqaano laakiin arrinka sida kale hadda meesha ku cad ama ku qoran waxa weyaan micn ahaan waxay ka turjumaysay iyo micn ahaanba waxa weyaan wax la fahmi kara maaha qodobka saddexaad farqadiisa lixaad beeska lixaad waxaa ku qoran xeerkani siday wasaaraddu kusoo gudbisay xeerkani wuxuu iyo sida guddigaba siiqaday tooseen way isleeyihiin waxayna leeyihiin xeerkani wuxuu ku salaysan yahay tixraac qodobada 28aad farqadiisa shanaad 34aad farqada afaraad shanaad 35aad iyo farqadiisa 8aad ee wax ka bedelka dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobada qodobka 15aad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed ee 1963 iyo qodobka 14aad farqada 2aad xeer nidaamka garsoorka ee 1962 waxaan qabaa aniga farqadan in meesha laga saaro sababtuna waxay tahay waxaa lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey waxaa lagu faahfaahiyey oo lagu caddeeyey qodob kale oo si kooban u qeexaya qodobkaasna wuxuu ahaa waxaan u sabaynaynaa waxa weeyaan sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku meel gaarka ayaa farqad kale sheegaysaa marka taasaa kaga kaftoon maadaama dastuurku u dhammaystirmin wax ka bedel hadda aad ku sheegteen wuxuu waafaqsan yahay dastuurku meel gaarka inuu u gaabsado ayaan soo jeedinayaa muhiimadda sharcigan qodobo badan badan oo teexaya ay jira oo dadku inay fahmaan ay tahay kaalma sharciyeedka asaasiga ama primary legal aidka waxaa la siinayaa cid kasta iyadoo aan loo eegeyn dadka saboolka ah ama aan awoodin in ay iska bixiyaan adeega qareenka dhaqaalahooda awgiis waxaana ka mid ah bixinta talo sharci marka sharciga aad buu horta muhiim u yahay meelahaas yar inaad ka toosisaan waan qabaa runtii aad iyo aad u mahadsantihiin waxaa kaloo jira beeshka 13aad qodobka 10aad farqadiisa 3aad ruqsad ayaa meesha ku qoran oo ah dhammaan ururada ama hay-adaha bixiya kaalma sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaan geliyaan isla markaana haystaan ruqsad wasaaradda cadaaladda ee heerka ay ka howlgelayaan ruqsad waa kelmad kale oo afcarabiga af soomaali markaan wayna carabiga aadi karnaa laakiin inta af soomaaliga kelmadda ku haysanno inaan af soomaaliyeena qaadanno ruqsad waa ogolaansho marka inaan raahno dhammaan ururada ama hay-adaha bixiya kaalma sharciyeedka waxaa looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan isla markaana ka haystaan ogolaanshiyo guddiga kaalma sharciyeedka dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka hadba meesha ay ka dhacayso shaqada qodobka 15aad farqada 3aad xaraf kasta ee beeshka wuxuu sheegayaa sida uu ku dhismayo guddigan iyo meelaha uu ka imaanayo guddigan waxa weeyaan runtii xafiise waaweyn ayuu ka imaanayaa xafiisadana waxaa ka mid ah maadaama xafiisadaas uu ka imaanayo guddigan xafiisada waxaa ka mid ah la yidhi garsoore maxkamadda sare oo uu soo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda xubin ka tirsan wasaaradda cadaaladda xubin ka tirsan garyaqaanka guud ee dowladda oo uu magacaabayo garyaqaanka guud xubin ka socota ururada qareenada jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed xubin ka tirsan ururada aan dawliga ahayn ee NGOs loo yaqaan ee kaalmeeya kaalma sharciyeedkan hormuudka kuliyadda qaanuunka iyo shareecada ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed xubin ka tirsan
ciidamada asluubta xubin ka socota guddiga xaquuqda insaanka sargaal ka socda qaybta sharciyada ee boolis marka halkaas waxaan u soo qaatay xubin ka socota guddiga xaquuqda insaanka guddiga xaquuqda insaanka badisno guddigana aad buu muhiim u yahay marka haddii lala sugo ay noqoto waxay noqonaysaa inuu iska jiro guddiga xaquuqda insaanka inta la sugayo oo guddiga qaar ayuu waxaan nabi yihiin oo uu ka mid yahay guddiga madax bannaan ee guddiga garsoorka madax bannaan uu ka mid yahay inuu xubin ka noqdaa yahay weli uu dhismilaa yahay dadkaa maqan awgeed marka in farqo lagu daro xubnaha kale ee guddiga inta laga soo dhisay guddiga xaquuqda insaanka ahe ayaa shaqada sii wadaya soo jeedinayaa oo loo xiyarnaanin inta guddigaas laga dhisay guddoomiye waxay soo jeedinaynaa cid la socota ma lahan dadkuna waxaad malaysaa sharcigan muhiimadda uu leeyahay inaysan garanayninba xilli baanoo sharafta xirabtada aan isdhegaysanno aragtidiinoo ku biiriyo sharcigan aad buu muhiim u yahay marka guddiga marka meelo ku kala imaanaya waxaa lagu daray xubin ka socota guddiga xaquuqda insaanka lagu daray qodobo muhiima idinaa marka waxa waaye dad igu dari kartaan guddoomiye qodobo aad muhiima guddoomiye ugu harsanaa daad igu dari karta aad umaasan dhabaan daqiiqada haddaa dhammaystay intii aadna fahasin karta waa mahadsan tahay iska dhaafaa mahadsan xildhibaan